hadda waxaad u jeedaan qaybtan waxay qaabilsan qaybaha operationka ee qolalka hadii ay argagixisada galaan sida lagu soo bixiyo waxaan filmayo qaybtan waxaad u jeedaan nin argagixisa ay matelayaan gudaha lagu soo qabtay banaanka ayaa la keen doonaa kala socda diyaar u nahay inaan soo saarno ciidan tayo leh oo Soomaaliyo dhan ay ku faanto booliskii dalkanaay booliskii dalkanaay dambi baranaay dambi baranaay dadi reegan banaay dadal mujiyanaay dadi reegan banaay dadal mujiyanaay dadka ko wadege dadka ko wadege nawad dadadee nawad dadadee Dabka wad kayo booliski dalka nahay Dabka wad kayo booliski dalka nahay Dibadda iyo gudahaba Dibadda iyo gudahaba Hadba meesha la diro Hadba meesha la diro Kuwa dafacaye Kuwa dafacaye Dagda u jawaabe Dagda u jawaabe Lagu tirsada nahay Lagu tirsada nahay